السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو وين خيار تقييمك عليها وعن مركز تا مركز توجهك تا ولكن عقدة وديب إذا كوصل أسبوع عاد ما تقوى إذا كون إني عاد ما فرتنا في اليوم كم تقرا بدل السوق ريتان أسعار شنو وهذا ولكن عقدة فضلا هدي على جنب كوصل تا فيديو بدعوة سبسكرايب سار لايك ريت شير كره واتكم على سنتر إنت هري نور جبتنا علينا هاي ولا لها شنو وهذا لايك تنصار إذا كنا waad maasintii asxaabta maanta waxaan qaadaa dhigi doonaa bariyaha baraha bulshada waxa la dhex socday sida ogtihiin macnaha gabar ninkeeda dhibaatay isku adeer reer isku dhibaataysan macnaha gabar ninkeeda dhibaataysay iyagoo isku xumaaday laajligeeda nin gabadhi sidaas yeelay isagoo isku xumaaday laajligeeda barnaamijyo noocaas ayaa bariyaha baraha bulshada dhex ordaayay waad maasantiin asxaabta soo dhawaada maanta waxaan qaadaa dhigi doonaa dadkan dabcan sidaa ognahay labadan qof sidaa ognahay waxay isku barteen wanaag hooyo isku aabo ma ahan isfaham ayaa dhex maray dhag way isfahmeen markay isfahmeen kadib way heshiiyeen reer bay noqdeen meel bay degeen okay wanaagay isku barteen inay beri xumaan ku kala tagaan maxaa keeni karo runahaanti waxaan keeni karaa dhihi karnaa qof walba oo mudnaanta uu leeyahay labada qof labada shaksi kamid ah shaksi walbaba mudnaanta uu leeyahay haddii la siiyo waxaa waaye howshu way soconaysaa macnaha waxaa waaye reerkaas wanaag buu ku dhammaanayaa laakiin haddii aan qofba qofka kale mudnaantiisa la siinin waxaan isleeyahay reerkaas ma sii dhisnaanayo marka hadda aniga barnaamijkan ka hadlayo adigaa idaawanayo haddii uu ku taabanayo oo qodobadaas qodob kamid a aad ku jirto walaal waxaan ku dhihi lahaa iska daa gabadha mudnaan bay nagu leedahay annaga rag haddaan nahay gabdhaha mudnaan gaaray nu leeyihiin sababtoo ah dhib bay naga hayaan dhibka ay naga hayaan waxay tahay in ay macnaha ilmihii naga hayaan oo reerkii iyo shaqadii iyo wixii oo dhan naga hayaan ayay naga hayaan waa shaqo aanan qaban karin haddaan rag nahay ma qaban karno gabdhuhu mudnaantaas way nagu leeyihiin inaan siin xaq waayo ma aha iyada yacni feeri dadku inta caqliga u saxiibka waxay dhahaan gabdhuhu waxaa waaye sida muraayad oo kale waaye gabdhaha waa sida muraayad oo kale muraayad hadday dhulka ku dhacdo way jabaysaa marka inaanan gabdhaha aanan niyadda ka dilin hadallada niyadooda dhaawacaya inaanan taabsiinin ama aanan uga dhawaajinin haddii aad wax uga dhawaajinaysid waxyaabaha dhegaheeda ay ku raaxaysanayaan walaalo qaali gacliso dheeman mudnaan bay waxaydan dhiirigelin bay u noqonaysaa ayadoo firfircoon bay kuu imaanaysaa oo waxaanta aa weydiinaysaa haddii aan marka arrintaas la samaynin oo qof walba mudnaanta uu leeyahy aan la seenin waxaawaaye reerkaas ma dhisnaanayo way isku xumaanayaan labada qof marka annaka rag haddaan nahay gabdhaha mudnaan bay nagu leeyihiin aan siino asxaamo fara badan bay noo sameeyaan inaguna aan u sameynaa aan siino marka aan siino qof walba mudnaanta uu leeyahay sababtoo ah gabadha haddaa mudnaanteeda la siinin gurigaas ma wanaagsanaanayo ninka haddaa mudnaantiisa la siinin gurigaas ma sii taagnaanayo asxaabay barnaamijkan maanta aan kaga hadlayno arrimahan waa barnaamij xasaasi ah waa barnaamij dadka qoysaska ah inta badan saameeyo marka videoga aan sheergarayno si walbo qof walbo si uu u fahmo arrimahan qoyska dhibaatadiisa maxaa keeni karo si aan u fahmno asxaabta barnaamijka la sheergareeyo wallaahi waxaan aaminsanaha gabadha mudnaanta ee leed haddaan siino iyaguna ay mudnaanta anaga aleena na siiyaan reerka xumaan ma jirayso isdil ma imaanayo ilaahay anaga dhibaato firiya hadda waxaan maqlaynay nin gabadhiisii dishay gabadh ninkeedii dishay macnaha deya hadalaa la isdhaafsaday cuqdadaa meesha ka imaatay hubaa la isu qaatay ama tuurihi ahaata ama wax kale ahaato dhag gabadhaan waa walaashaa wanaag baa isku barateen mudnaanta ay leedahay haddaa siino runaanta dhibaato ma keenayso annakana mudnaan baan leenahay raggi baan nahay waa inayna ixtiraamaan oo markaa imaana odagiyow soo dhawow nala dhaho oo mataqaanaa shaarka nalaga siiyo oo ya waad maadsantiin asxaabta haddii aan ku dheeraaday barnaamijka la sheer gareeyo janalka subscribe la saaro waa walaalkiina cagdaawo in leh tani kulantidanba sidaa iyo nabadgelyo ammaano alleh.